xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si gacan taag ah u ansixiyay habraaca wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa isku dayay inay hor istaagaan ansixintan iyadoo buuq ka sameeyay gudaha baarlamaanka. Habraacan waxaa walaac ka muujiyay siyaasiyiin miisaan culus leh oo iyagu ku doodaya in aan wax markaasi aan la joogin xilligii wax laga bedeli lahaa dastuurka maadaama ay taagan tahay xisad u dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle. kulanka wadajirka ee labada aqal ay ku lahaayeen xarunta Fidla Hargeysa guud ahaan wuxuu ku bilowday buuq xoogan oo hareeya fadhiga. markuu soo galay guddoonka labada aqalna masraxa laga qaabiyo dooda, waxaaba la wareegay xildhibaano ka tirsan golaha kuwaasi oo diidanaa ajendaha maanta, kaasi oo ahaa habraaca wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. guddoonka labada aqal ee baarlamaankana markay soo galeen fadhiga, waxaa sii xoogaysay sawaxan iyo buuq ay sameynayaan xildhibaano ku sugnaa halka laga qaabiyo dooda ee masraxa u yaalla mikrofoonka golaha. guddoomiyaha golaha shacabka oo shirguddoomin ee kulanka wadajirka ayaana cod geliyay ajendaha in la meel mariyo. guddoomiyaha ayaa intaasi kadib cod u qaaday wax ka beddelka habraaca dastuurka inay u codeeyaan xildhibaanada labada aqal ee fadhiga soo xaadira, kadibna wuxuu ku dhawaaqay natiijada. waxaa ogolaaday golaha shacabka 180 aqalka sare waxaa ogolaaday 21, sidaa daraaddeed waa ansax. mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka sida weyn u diidana hanaanka maanta codka loo siiyay habraaca wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ayaa la hadlay barnaamijka qubanaha v o eda. waxaan diidanayn sharci darre inaan kuwada fadhiisano labada number two, waxaan diidanayn habraac xilligan oo dagaal lagu jiro oo baddeenii la qaadanayo inaan ku mashquulo wax dadka sii kala qaybinaya oo dana gaara laga leeyahay. intaasaan diidanayn. laakiin xildhibaanada wax ka beddelka dastuurka 20 sano la ballaminayay annagaa beddelayna, laakiin waqti munaasiba iyo wax cad oo laysla ogyahay inaan ku beddelan rabo, inaan akhrino waxa meesha ku qoran, inaan ka doodno. doodii u dambaysay 52 xildhibaan baa hadashay, 49 xildhibaan baa waxay tiri qarsoodi baa lagu ansixinaya, gacantaag maya. sababta loo diidanaya waxa weeye guddiga korjoogteynta dastuurka oo xuseen ciidow uu madaxda ka yahay, qarsoodi baa lagu doortay, sanduuq laguma doorin. dastuurkii ka weynaa in la gacan baa loo taagay, waa in dadka la cabsi geliyo, waa in la laaluusho. yaa ujeeddada laga leeyahay? qofku isagoo xor u gacanta taagi karaa, isagoo xor u hadli karaa. annaga ma diidanin dastuurka in la dhammaystiro, la qabyotiro. diyaar baan u ahayn, talooyinkayga oo dhan baa ahaa, laakiin qaabka loo wadaa qaab waxa weeye dana gaara laga leeyahay. mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee sida weyn u taageersanaa hanaanka wax ka beddelka ee dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ayaa la hadlay barnaamijka qubanaha v o a kadib markii codka loo qaaday, isagoo xuseen ay ahayd tilaabo loo baahnaa mar hore in la sameeyo, haddana waaj. maanta runtii waa maalin taariikhi ah. runtii dastuurkeenna wuxuu ku meel gaar yahay muddo ka badan 10 sano. waad ogtihiin, odayaal ayaa soo ansixiyey iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. baarlamaankii 9-aad ayay ahayd in uu dastuurka wax ka beddelo, hase ahaatee waa u suurageli weysay. sidoo kale baarlamaankii 10-aadaa loo soo gudbiyey, isaguna way u suurtageli weysay oo wuxuu u soo gudbiyey baarlamaanka 11-aad. waxaa nasiib wanaag ahayd maanta fadhigii baarlamaanka 11-aad uu ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee Fidla Hargeysa in lagu ansixiyey si weliba aqlabiyad leh oo xildhibaanadu si oo mugla uga soo qayb galeen kulankaasi. mid ka mid aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay muhiim tahay in xildhibaanadu ay gudagalaan in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka ku meel gaarka ay ku jiraan qodobo badan oo iska hor imaanayo markay timaado hanaanka dowladnimada, sababtoo ah waxyaabo badan oo la tabanayaa jiray oo dastuurka midmadow badana ku jiray, awoodaha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, 4.5-ka, dhaqaale qaybsiga, waxyaabo badan. marka haddii la dhaho ha iska xirnaado wax suurtagalaya ma ah. teeda kale dadka qaar waxay leeyihiin waqtigeedii lama joogo,
مر والبا عقبات واجرتها مر والبا عقبات وقتي أي كذا ما عندهم تمجرنين ذلك لكن سهدي الله مر والبا اللي راه ذو وقتي جدي لما جوا قرمة واي مرك وقتي جدي سؤال شو سؤال ما نيس شلي مرك دول إني مدل كينا أي حمر أم نحتوي ذا لكينا يوالوجا حالك حمر صدوها تدبر محد هاين وقتي جدي لما جوا لما جينكر qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa yana ka dhiibta aragtidooda la xariirta sida ay u arkaan habraaca wax ka bedelka dastuurka ku meelgaarka Soomaaliya ee horta dastuurka ee maxaa la yiraahdaa waxa dastuurna ah faasti ee kii sharci islaamka kasoo ama kutubka quraanka kadib waxyaabahan oo la qorayo dastuurka ee waa wax la bedeli karo waxna lagu dari karo marka waxay ku xiran tahay qaabka wax looga bedelayo in la isku waafaqo oo ay noqoto muwafaqo oo dadka dhan isku raaceen ama baarlamaanka ama siyaasiyiinta ama bulshada rayidka waa ayaan daro in maanta baarlamaankii ahaa sharci dadintii dalka looga baahnaa laga sugaayay waxyaabo waaweyn inay isku feeraan meel dhaxleed maxaa la yiraahdaa adduunka naga daawanayo waa arrin ayaan daro ah waxaan leeyahay in ka codsanaya hoggaanka labada aqal inay arrintaas hoos u fiiriyaan muddooyinkii la soo dhaafay si weyn ayaa isha loogu hayaa hanaanka wax ka bedelka dastuurka ku meelgaarka gaar ahaan heekalka dowladnimada oo dowladdu hoggaaminay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay doonayso in dalka uu noqdo madaxweyne ku xigeen meeshana laga saaray ra'iisul wasaaranimada Abdul Qadir Okey qubanaha VOA Muqdisho